warku ugu dambeeyay u soo gabagabeeyay waxaan yiri hal shay baan ku diidaa aniga waxaan madaxweynaha koonfur galbeed u noqday wax kale ma ahayn waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro qofna aan ilaaha waxba malihiida iska bax qofna waxbaan leedahay aan ilaaha intaasaan rabaa irtiib haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan maxaa madaxweyne kasoo doonaan dhahay waa soo lagaayba nimankii waa yaabay si kasta haddii la yeelay waa lagu qancin waayo waxaa ilaahay mahadiisa ah dowladda hadda jirto oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud saddexdii qodob oo ahayd in dalkana la xoreeyo shabaab loo kaco guulo muhiim ah ayaa laga gaaray oo dee waa la socotaan gobollada dhexe iyo heer shabeelle iyo kulli degmooyinka ahaa oo dhan markii laga reebo ceelbuur waa la xoreeyey iyo meel la yidhaaha galhareeri inta kaloo dhan shabaab gacan kuma hayaan hadday joogaanna meel duur ahay ku gabanayaan laakiinse totale dhulkaas maanta ilaahay mahadiisa waaye shabaab waa soo baneeyey waana laga adkaaday waxaana suurta gashay baabuurkii ka baxo xamar inuu ku tago gaalkacyo iyo weliba dee kasii fukaata hargeysa uu tegi karo oo jidkii uu nabad yahay caqabadii dhexdan ku jirtayna laga saaray inta kalena la dhammaystiraayo maanta waxa uu ku haray shabaab waa koonfurta iyadana xoogga la saarayo maadaama ay taas suurta gashay waxaa laga hadlay madaxda n c c in sidii heshiiska uu ahaa la fuliyo dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta shacabka soomaaliya loo celiyo labada heer oo dowladdana ay sidaas ku shaqeeyaan laguna soo doortay marka waa waqtigii fiicanna waa la bilaabay waxaana aaminsanahay inta hartayna in laga shaqeyn karo oo la dhammaystiri karo marka in shacabka ay u diyaarsan yihiin oy u bisil yihiin in talada lagu soo celiyo oo qofkooda waxtarka ahoy xasuusan yihiin ay ayaga doortaan oo qofka aaminka ah oo ayaga kaa yaqaanay qofkooda aaminka ahoo markay u baahdaan ammaanadooda inay u dhiibtaan ay u dhiibtaan qofkooda waxtarka ah oo dhibaatada markay dhacdo ama colaada dhacdo ama abaarta dhacdo ama mushkiladda dhacdo qofkii ka bixin lahaa waa yaqaanaan dadkooda ayaga ka saaye inay mas-uuliyadda u dhiibtaan oysan maanta laga bilaabo aysan cid kale eersanin ayaga is eersadaan waa soo aragnay waanu ugula soo doortay dadaan ku dooranay taariikh badanaan ka soo marnay laakiin qof maanta soomaali ah oo siyaasad ku jiro oo u xiiso qaba doorasho dadban dambe inuu jiro uma malaynaayo hadduu jirana waa nimaan dee wax kale ka fiirinaayo ma ogii ma jiro qof maanta soomaaliya oo xiiso u qaba male ama midda madaxweynaha lagu dooranayo ha noqoto dhibaatada laga maraayo teendhada la tegaayo ama midda xildhibaanka lagu dooranayo ha noqoto kulligeed isku mid waayo waa daruuf adag oo dhibaato ah oo meel laga mara aan lahayn waayo heshiiskan doorashooyinka 2018kii bilowgiisa yaa baydhaba lagu saxiixay annaga maana joogin markaas dowladdii naga horreysaa joogtay madasha wadatashiga iyo madaxda dowladdaa saxiixeedaan markii la saxiixay aniga kadib dhammaadkii 18-ka December 19-keedii yaa la doortay shirkii ugu horreeyey oo aan isugu imaanay juun miyuu ahaa mise juulaay puntland isugu tegayaa la isugu tegay markii shirkii la fariistay oo laga hadlay doorashadii single constancygii doorashada ahayd baa la qabanaa ninka ugu horreeyey oo diiday anigu ah markaas wax kalaan xiiso u qabay yaan u diidaay waa la yaabay dadka kalena waa ila qabeen dowladdii markaas joogtay oo mashruucaas waddo fulinaysay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii fadhiyay saaxiibaday bay ahaayeen waana la isku kaana tirinaayo marka wax ayaga aan ugu darnaanayo ama aan ugu roonaanayo ma ahayn xumaan aan u suubinaayo laakiin aniga aan maslaxadda waxaan ka arkaayay doorasho dadba markii ugu dambeysay
أول سوق كنا تيجي مدحويني رئيس الوزراء هي يعني ورني يوم حكوا قد عيسى حب كان بابا هيدي وهتي عند سلسلة هالجني هذا أنا إسكتيم هاي واي محكوا ديريسا ورك قد بي وسوق قبل قبل وحاير هالشيء ما كديدا أنا واحد مدحوينا كون فرق البيت النقطة وح كلام ماهين وهاي هي أنا حلي معنا صار صار قفنا عن إله وحمل هيدي إسكبح قفنا وحبان لا هاي عن إله تاسان ربعين تجيب هدان سمين كرين ووحي بالشعب أي قبسنا هان محمد حوينا كسر دونان هاي وصول قايبة نمك وايا سكر سدلا يالي واللي هو قن حمو هاي إلهي قدرتي س سيد أنا شيء جاي كسر دمات هل ما ند إلا قرين نقط سيد أنا ربي هاي أديكنا وحي ملكي أديكنا وحبال لا هاي الوالد سوبي كيف حالين وحنا خصين هاي كي كله وحوين وحنقصين مرك ميل قبو يميل فيو منا مره مرك وسوتي جابني اد يدكنا وحن هين الله قاضي مجرت مرك عدنا يسن ارسنني بل كان عمرانو ماذا حدا عمرانو دولنا ماذا عمرانو وحي أخرون تهاي وحي أخرون تهاي دولنا أنت waxay u roon tahay oo faa'iido u tahay doorashada dadban corruption ka iyo musuqmaasuqa iyo cadaalad darada iyo ay si kubcinaysa ay si bararaysa iyo dulmiga ay bararaynaysa marka sidaas darteeda maanta hadii cid la eedaayo nin walba dadkiisa shacabkiisa eedo talada shacabka lagu celinaya محب لابنا يديكان ندي دورشون كي قوله يديكان كيكسو بلابنا يسا شعب كا دورنا يديكان كود تجمد ود حسبيا لسوبنا يا هذا الحسبي كلا راعي دونان إلا يهير وحنجار دونا مركو قدام بيس مشكلة دان ملاقيده حتى لو دورت سيدي عادي جت سجل لورد ملاقيده شرعي لسوبي أنا الصاحلين مرك واحد على الحلي دمبي، إني لما تنرجينا إشي إسكاسنا إيو باقاسنا ساو عرقتين وإن دت كل سو جرسيو، أينا كو أي كو بوقت سنادان أو أي أديار جروبان، إنت أسكت دي بسيط عدد نوع هيد كل ما دانا ديان قدام دونا، وحن bulshadi iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka cid dadka dhan kulli waa la kulmi doona shaqooyinkii iyo mashruucyadii aan u nimidna waa fulin doona insha Allah ta'ala mar labaad aad iyo aad u mahadsantiin waxaan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta iyo dowlad jacaylka iyo wanaaga iyo maamul suubanaanta suubisan oo ku mahadsantiin si gooni ah gobolka oo dhan ba ya amaantaas mudan gaar ahaan sida degmada xudur ay dadaalka ay mar walba ugu jirto inay cadawgaana iska dhicisay dawladnimadeedana ay soo ceshato shacab iyo maamulba waa uga mahadcelinaynaa aad iyo aad u mahadsantiin insha Allahu ta'ala si guud iyo si gaar ahba waa isu warsan doonaa asalaamu calaykum